كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكو واا كلمان هدي آد كلو لاتو هلا بودن كشه كالنتا دكا قادو دادكو واا كلمان وحي كلوان اكسن قاربا كوهانا يه هكا سومن دقشته دادكو واا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان بسم الله الرحمن الرحيم هالي ليكو ابتن اسلاحي نيما جيكا سسعي وصدوالن ديان ارهوي هانا سلامي سوبرت ورنة دينا war waxaad aybta u taqaan dadba amalkooda tahay war hadaa il qabto ilkaaga u dhimaa anaga waxba kuma qaban karne warkayga dhigayso haye reesul wasaaraha Soomaaliya wuxuu xal la kulmay xidmada xasilinta wuxuuna sheegay shaqada ay hayaan in dal iyo dibadda laga amaanay oo ay tahay hawl lagu dirsaday oo jugti iyo qaraacdi iyo madaxtabiska laga raaystay aniguna hadalkaas waa la qabaado dadaal dawlad iyo deeqrabi waxay tahayba magaalada waa lagu dirsada marka maanta aanu umaleynayay in warkii reesul wasaaraha laga jawaabay baladka jugba ka yartay marka nima iyo hadii nabada ilaahay na siiyay maxay nagu arinayaan nabadeena ma hoos u sheegano war adeer wax la qariyo qulun baa ku jira adeer xaq la geel wax gunti la galiyo ka weyn amniga in la sugay ayaa xaqiiqahanku adeer baawur qarax ku raran yahay in inta la amay la keeno laga cararo oo ummadu ku laato adeer waxa cadeynaysa in la kala adkaaday qarankuna guuleystay anaga ku hadlaya afka qaranka waa la guuleystay gul diiriyo warkan ka fiirso diiriyo warkan ka fiirso war adeer qaranku geysa weyna hadduu xaqiiqada qarinayo war qaran waxba uma haysiida dadka qaraxa ku dhintay 20 way ka badan yihiin ayaa la yiri amnigoodana dawladda masuul ka ahayd warriyo kana madiyas bara adeer canshuurta bixiya waad naba gelisaa war aan idin haya war aan idin haya waaki baarlamaanku u weeraray wasiirkii dastuurka asayeshay wasiirkii diyaaradu iska raacay dibadda waad maanta markii baarlamaanka isu yimid oo weydiiyeen ah wasiirkii ay yiraahdeen wasiirkii waa dhoofay baa lagu jawaab xilibanadii qaar waxay yiraahdeen xilkaba aan ka xayoobino qaarna waxay yiraahdeen lagama qaadi karo qaarna waxay yiraahdeen war wasiirku waa xanuunsanaayo caafimaad qaran buu baxay marka waxaa la yaab lahayd waana waligaa maqlin wasiir caafimaad qaran u baxay war warisan ogdiin aski yar ahaan wasiire xilkiga qaadi hordhaanka tiradii badanaaydi walberdhimi aw shariif el maysuubey wasiiridii lihdug i wala jirahaayeen 24 agreebi 24 nyaanyo 24 tan rigi hore oo wiinka ay waxa ku mari haano yar yaro de iyal baata jaa yesheeni gawalki ku yeen yaala ku weeli war saasata baarlamaanka ko fur galbeedna fartan teegi ma yaray degdeg aan sahiya walaasan jilaan jiliye gulaasan jili hooba kareebu waytan yaa way la fiyari ma wa masuura baadaw lagu soo dhaweey masuuliyiin meesha ku godoosan yahay koonfur galbeed wax aad ka ogtahay male meesha lagu diray waa galween oo faraha la iska gubtay waliba meedkaana la gala jiid hadda saas ama loo diraa ma wa la iska daayaa war lama rabee war ilaa jannada la siiyay bal wax kale iska dhaaf war ilaa war ma isaane wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliland ayaa hore wuxuu yiri anaga ogolaanay kaniisad in argeysa dib looga furo shalana wuxuu yiri waa been wax kaniisad la furaayo ma jirto ma la furi doono maantana wuxuu marka la yiri xukuumadda Soomaaliland dhan aniga aan ku miday ayaa ogolaaday biya kaniisad in la furo wuxuuna yiri dadka ajaanibta ayaa ku cibaadaysanaya oo ilmaha aan u siisana adeer ma kaniisada cibaado uma na furan waxa loo furay اعتراف هذا الاعتراف رادس marka adar hawl العالم ka odhan ayaan ku waydiisanayna in ay i'tiraaf la siiyaan wariya warkan gaji deesato warkaha koob warka ma ilaa ka koobna la jiray ilmahaana aanan u siisnay ilmo aanan siisatay wariya waraada qowrna faraha inaa ka galinina cali khalif galeer waa kii yiri kanisad rooba ku taala hadduu tagay danta soomaaliya meel ka saam galeenaaye war adar cali khalif galeer waa nin soomaaliyana waana nin wax karada wariyada aniga wariyadii hayay dhigeystan maamulka gobolka banaadir oo markasta inta riyooda amar soo saari jiray xaalay intu riyoodo amar kubi hore ka dana soo saari waxa uu yiri dameeraha afka bir lagu ma xiri karo marka dadkii la laaynayo maanta ku dhawaa 20 qof la dilay xuquuq dameeraha loo joogaa ma dadka dhigooda la badbaadiyo marka hore shabaab iyo xisbi islaamba iyagoo dadka laaynayo waa ku yiri dameeraha afka bir lagu ma xiri karo marka dadka in la laayo dameeraha xuquuqdoodana la laalay waa muhiim waraadada dameeraha waxa ma taqaanid hadaan dacayga lagu hayn lama xulin karo iyo ina muddo badan dameer harori wariyaha heeska dameeraha ma taqaaniine siciid xaro waa sameeyay siciid xaro wuxuuna yiri gura yara dameerkaygiyo gaadiidkii dhaqankaygo jacana waa u doomari war Nigeria wax la yaab lahaa ka dhacay nima eegis wuxuu la baxay Buhari madaxweynaha Nigeria uu ku sameeyay kadibna ninkiiya ciidamadii soo xireen hadda dood waxaa taagan ninkii inuu madaxweyne uu u gafay iyo inuu xaq u leeyahay magac waliba uu baxsan karo ninkii aadan siiraayay iskala baxay waa tii xabsiga linta la yidhi halkaa ku cabo
oo anaga aad erugu horeynay waxan wariyaha arginaan war ma haysana baarlamaanka maanta wuxuu ku sigtay inuu gacmaha isku la tagee yaana gacmaha in kula tagine arginay qariinayay war waraad erugu dubarka haaqirin meeshan rag kaliya ma joogaane wariyaha teesi wali garoor laga galaafood laga galfaday wiir galantay atay wiir wiir he wiir wariyaha naga hortaga eebtarada waxa soo wax maanta meesha la isku dilay wariyaha wariyaha wariyaha